السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي هبون داود يا شيء دقيم هله ملك استوى جوكتان عالم كذا في سواحد النهاية كسر وذا برامج كني حسالها برامج كني جاركها قلب جاب كان جل سعني سنة فرت مركعت هاي ملك لدوم بعد جوكتان ستو ساين ولا حلو رسان حبين تمان تايدي هاي إنه أم بس برامج كنا قو قادر يقدونه أيان دي كسر دويني يا بركة سوق تكوب كني جابنا الشاحها لما تينه كسر وذا تلفيشي قران كيتش بريتش بوتي مركن قايبه كل دوون ايا برامج كينا سي توسا او غبها سدا قايبه دعدوين كدوليدا سدا قايبه كل ايدو وحكا بيرسيغا ام بو سفايدا ددوينها او كل قايبه ديري غلينتا ايو لا هادل توسكا سدا وناكسن او لا سكونو بولشيدا قايبه هيغا كل سدا توسكا اينا او لا خيريرنو حدبا قايبتني مانتا واي كدوونتا هي وحنا سو قادناي قايبه دعدوين كدوليدا بوغ دعدوين كدوني ده دد بدن سايد سو شيغي waxay u galaan haglan lacag waqti iyo jahwi iyo yaani noloshooda u dhanbay ku bixiyaan sida ay uga qayb gali lahaayeen maalin maalmaha kamida buugaasi hadaba dad waxay kaga qayb galaan muruqooga xoogooga qaybaha jirkooga sida ay u bedelaan dad ayaa ay ku timaha deysta oo ku maan sanay in ka badan timo hoogaan xiirin si ay ku noqdaan dadka ugu timaha dheer dad ayaa ay ku cidiyaha la baxa oo ay ku cidiyuhu korkooga ilaa dhulka uu gaara sida wanaagsan kulkaasi iyo kuna ay u rabaan in ay uga qayb galaabo uga dhacdooyinka dunida ay u noqdaan dadka ugu cidiyaha dheer hadaba dadkani waa ay ku duwan yihiin waxaan soo qaadanayna ninka ugu garka dheer ambabase بوغ عالم كغلي اي نوقدي نينكا اوغو غرك دير يعني غركو ماهي كاني وا غركتي ماها كبخا او كلكاسي اسوغو سي وينو بخاي هدا و سوبركن سادو عرقتان وا سوورو مر هورا لا قاداي او ايدو ددكي هوراي او كلا امبابا سي سوور قرني كا سو هاراي او حسوسا نيكاني يونغ لون سينتي ايا ماغييسا لوغو ماغعابا وهاو دشاي 1904 dabcan waxaana uu geeriyooday aan baba sii kulkaasi oo isagu markuu galay buuga dhacdooyinka kadib uu geeriyooday 1927kii baa uu geeriyooday isagoo oo da'diisu ay tahay 18 jir dabcan garkiisa mitirka lagu qiyaaso aan baba sii dheerida iyo quwada dheer uu ku jooga garkiisu waxay ahayd 5.3 mitir ayaa uu ku joogay dhagarkiisu hadaba waxa uu aha ninka ugu garka dheer caalamkaasi markaa uu jiray ambaba si waayahaasi iyo jahwigaasi laga soo tagay wiil kale ayaa isagu tartanka soo galay ka bacdi markaa uu geeriyooday Hongs oo isagu kulkaasi taariikhdiisi uu ka galay buuga uu kala baxay wiil kale oo isagu Maid la yiraahdo u dhashay dalkaasi Canada ayaa isagu barbar ku jira hadda inuu soo galo markale caalamka buuga dhacdooyinka dunida ninka ugu garka dheer maadaama qofkii ugu horeeyay buuga galay oo isagu ka baxay kaalinta uu geeriyooday ka bacdi hadii intaas aan kaga nimaano barnaamijka hadaan ku sii socono qaybaha dhacdooyinka dunida qaybahan ugu tala galay maanta in aan anagu idin soo hormarino waxaanu soo qaadanaynaa wiil yar oo isagu buuran oo kulkaasi jirka culayskiisa baruurta iyo quwada jirkiisa ku jira aad ay u weeyeen dhamaan waxa uu noqday wiilka ugu buuran caalamka isaga oo yar oo 10 jir ah waxa uu dhashay 2006 hadda wadarki doontaan muuqaalkiisa aan baba si sawirkiisa wiilkan yar cunugiisu aan baba si cunado aad baa ugu weeyahay oo isagu wax dadka kala dhaafsan ayaa kulkaasi cunaa hadaba waxa uu dhashay 2016 sano ayaa u yahay miisaanka culayskiisu waa 423 gram ayaa u yahay hadaba waxa uu kulkaasi cunaa 6 daasadood oo kulkaasi isagu cunooyinka loogu talagalay ee dadka ka badan ayaa sidaad u arkaysaan laba gisti miis dhan oo shagu sharaxan oo cuntooyin ay ka buuxdo digaagad la sheelay sidoo kale 4 liter oo iyadu sharaab ah kulkaasi cabaya iskoolkii iyo jahwigii iyo culayskii waxa uu ku noqotay culays badan waxa uu la jaan qaadi kari waayay dhalinyartii waa foodo badan oo kala kulma dariiqyada marka uu socdo culayskiisa waa aragtaan laalaabkiisa sidoo kale sida weyn isagu jirkiisu uu kala dabcay uu kala daatay si toos ah ayaad inagu uga daabacan kartaan haddii YouTube ka ka aragtaan wiilkan yar magaciisu waa Arya Briana ayaa magaciisa lagu magacaaba hadaba sida uu la socono
kicitaanka iyo waxa dhibaato ku ah sida familkiisu ayuu ugu labis lahaayeen kulkaasi nolosha uu kala qayb gali lahaa ciyaalka kale waa uu ka dhibban yahay isagu culays badan iyo jahwi badan ayaa kulkaasi korkiisa soo fuulay in badan iyo dadaal badan iyo takhaatiir badan aad bay ula tiriyeen isagoo cunooyinka iska dhaafi qaar isagoo dadaalay qayb kale ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijka balse maanta isagu kuma dhalin culayskan iyo dhibaatoodan badan balse wuxuu ka qaaday cunooyin badan oo isdhaafsaday oo si uu u kala duwayay calooshiisana uu eegi waayey oo kulkaasi caruurnimo iyo cunitaanka badan ee cunnada dhaafka ah iyadoo kala duwan ee kulkaasi la cunana aad badan ay isagoo culays ugu reebtay caadi ahaantiisi markaa u dhashay waxa uu iska ahaa wiil caruurta kale la mid ah oo miisaankiisu iska dabacsan yahay balse waxa uu isagu waqtigiisa inta badan ku qaataa guriga iskoolka iyo barkad ku taala aqalka uga dhexdiisa oo kolkaasi ku dabaasho si uu isagu ciyaaladii lama ciyaari karo dabadii uma bixi karo aad bay u dhibaataynaysaa oo isagu dhibaatooyin badan ayay ciyaalku ku hayaan oo waxa ayagu kolkaasi foodaynayaan eryanayaan jiidanayaan tartan ay lagu soo qayb dhigay dadka ciyaalada ugu buuran ayaa kolkaasi uu ka soo qayb galay hadaba waxay noqonaysaa uu yahay ninka ugu miisaan culus ambaba seelmaha yar ugu miisaan culus isagoo 10 jir ah ayaa culayskiisu aad ugu weyn yahay 400 oo gaaray iyo 320 km dhaxda ee gram cunnada badan ee kulkaasi isku daldalayo gaajada oo si xoog u qabanaysa cuntada uu kala bedelayo iyo dhibaatooyin kasoo gaadha halka haraadku 4 litir oo sharaab kulkaasi iska cabay isagu yani aad bay culus tahay waana dhibaato badan tahay in kolkaasi ilmo yar oo 10 jir ah uu isagu noqdo midka ugu buuran caalamka jahwi badan ayay ku haysaa waalidintiisa sidoo kale isaga noloshiisii baa dib u dhacaysa haddii uu tacliintiisii tagi lahaa haddii uu caruurta waayo arag lasoo qabsan lahaa oo dunida u bixi lahaa waxay ku noqonaysaa inuu ku dhuunto guriga uu cabsoodo barkad yaroo saad u arkaysaa markaa uu ku jiray ayaa isku maaweeliya uu kolkaasi ku dhaca hadaba daawadayaal intaas haddaan ku soo gudubno arya biryana ayaa magaciisu ahaa wiilkan yar qaybo kala duwan ayaad nagala socotaan si toosana waa idno daawanaysaan daawadayaasha sharafta leh bal markana kaalmaha xulka heesaha iyo suugaanta qaybahan galabta idii soo xulnay ayaanu soo qaadani doonaa jawaahiro aadan iyo cabdinuur allaale dabcan waa heesihii hore eh waxaad ilaah ku soo dhawaada
gada lagu raareeyaan warubi raac dabarroorayo isku koyro dadi nagti rayada lagu raareeyaan warubi raac dabarroorayo isku koyro dadi ليجي ارجدا بلان كوكو ريك ريك هيا وروني وشك وروني وشك وروني وشك راح ليجي ارجدا بلان كوكو ريك ريك هيا وروني وشك وروني وشك وروني وشك waatahay daawadayaal jawaahir aadan iyo abdunuur alaale codkoogii baxsanaa baad la socoteen doqoreysay roob yar uu daay lama raadiyay taariikhda raac ee heestaas intaad aan kaga soo gudubno qaybaheena dhacdooyinkana gadaal aanu nuga imanay oo dabcan aan ka soo gudubnay waxaanu galeynaa qadir qaybti gaabnayd ee tooyinta bulshada habeenkii marka aad adigu shaqo ka timaado sidoo kale aad tahay qof shaqeeya oo isugu aad u daalan maalintii oo dhan madarenta la faqraac xanuun madaxo ku wareera caajis wahsi iyo sidoo kale inaad tahay qof tabcaansan oo maalintaas oo dhan aanbaba si habeenkaas oo dhan sariirta kulka uu joogo isagu hurdada kulka uu isku rugrugo aan isagu u soo dhicin isagoo dabcan daalan haddana wax hurda aanay ku soo dhicin haddii ay jawaabtaadu haa tahay daawade waxaad kaga faa'iidaysan kartaa in aad adigu cabto koob caana u qabow dabcan caanuhu waxay ridaan culayska badan waxay sidoo kale yacni culayska miisaanka maahine culayska naftaada haysta bay dhaadhiciyaan sidoo kale waxay ku siiyaan nafsi badan iyo inaad dareento jawi degan oo kolkaasi naftaadu deganaasha ay keento sidoo kale waxaad noqonaysaa qof isagu caajiskuu ka baxay madaxiisuna nasiima uu helay oo isagu nastay waxaad dareemaysaa layr qabow iyo inuu jirkaagu ay ku dhaadhiceen wax qabow oo kale oo kolkaasi lafahaagu si waxay kala baxayaan oo kale waxaad adigu dareemaysaa in aad adigu si wanaagsan hurdadaadu si seexani karto kolkaasi ayaad la qabsanaysaa in aad si wanaagsan u seexato hurdada haddaba haddii intaasi ay ku haysatay waxaa kuu dhawaah koob caana u qabow inaad kolkaasi intaad seexan ka hor adigu aad isku qabato si aad u seexato hurdo wanaagsan oo cafi badan iyo inaad dareento culayska maalintaas oo dhan kusoo haystay inuu isagu kaa dhici karo kurbada iyo walwalka badan ee stresska dabcan madax xanuunka kugu badan waxyaalahaasoo badan ayaa koobkaasi caanaha uu ka dawayahay haddii aad ula tijaabin waxaa rajaynayaa maanta markaad maqashay inaad soo eegi doonto amaba si aad soo tijaabini doonto haddaba intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa qaybteenii galabta ugu talagalay gaabnayd barnaamijkeenii waanoo wanaagsan waxaa rajaynayaa meel kastoo si toosa ay nogala xiriirayseen galabta caafimaad badan iyo bashbash kulankayga dambe intaanu ku gaari doono haddii eebaha awood low nagu simo waxaan si toosa ugu mahadnaqayaa farsamayaqaaninta sida tooska barnaamijkaygala qayb galaysa inigayda daawanaya sida tooska aynu hor fadhiya waxaad leenahay kulankayga dambe intaa aynu ka gaarayno isma dhaafno maqal dambe oo xiisa leh amaba si aragti dambe oo xiisa leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu مركضنا مركضنا حقويا بلوريا